السلام عليكم ويد السلام يا وسينب احترام سلام سري كل جين خيارتي ذي وقالقة كل جي ويد السلام يا Oh no guys يعني ذي الماركية hold on ويد السلام يا كسور دوادة فيديو جيجا ويلالي قبضبا and مدحي سارنتهين وحان ونسيد دق دقة يشقى ونسعده لكن دقيقة يربع هيستايد الله هلا يا and صابت دي تردتك هو صابت سو سي شهر قرية سي دتك وي ما تان ديك هل جينا هلا يور سنينا هدا شهر قرية سين دتك نوي أرك هي أنا وي ما نيار مقعية دي نمو وضع أركو إيقر رالي هذا إنتا مقعية دي أركو ينين سو دوادا لايف فيديو غسان دهاي كوشن حسن عبد عيسى خطراء سعيد all of you ولي نور كل جين سلود بايد خو سلام يا all of you وحن كشي كينا يا أربل لايف نوتريشن بريها نوتريشن كاسي يا نانا كهاد لاي أربل لايف نوتريشن بانك دين كشي كينا يا أربل لايف نوتريشن and weight loss بانك أي سعدة and ayaan dad ban sharaxaynay coach kayga miisaan ko la dhimo baa ii socda walaal way din baryaya dadka aan halka ka arkayo ee aan ii jeed ee aan arkayo inay daawanayaan fadlan waa idin baryaya way xishmo ee ogaan ii dhibaye mar walba telefoonka iga jaraya wallahi way please waan faraxsanahay iga cadeysinina in la iga jiiro ma jecli dad waaweyn oo haysta caruur noqdaa oo aad ogaanaysan caruur yihiin way daawanayaan way ii jeedaan way arkayaan inaan meesha riisan u imi ma aha in la iga jaro ogaan la igu ciyaaro ma aha balan waxaan ku qaaday inaan bloggo inta istubnimada sameeyneysa you pissing me off right now qof weyn baa tahay you're grown up man war rag weyn waxay dhibaya grown up nigga maxaa ku dhacay inuu qof weyn oo halkaas soo fadhiisto wax macna leh ka hadlaya Why you wanna call me when you see me? I'm on live video. Maha iso waisa market uche did in a live video kuchira walalo or ankaga kule iso dawo hebelo. Maha iso waisa iga chircharisa. Maha nso kala somali de kuchira. Dadu wa wino isku shay. They just piss me off. Iga arisi yanada. This minute ba iga arisi yan. Malinta idi ba iga humi garen. Iska ma humi yan malinta ida. walaaliyal waa idin salaamayo iga cadhaysi waxaan ka carooday dad waaweyn aan mooday inay igu qaali yihiin oo walaal macaan naciima ku salaamaya iga naciima videoga tag walaalo soo dalbo qaybta videoga soo taabo naciima kuma soo qaban karo walaalo qof iga cadhaysiiyey dad aan u yeedhayo arrin baan watay barnaamij baan watay walaalo ayagii baan u yeedhayo dadkaan u yeedhayay ka mid yihiin ogaan bay walaalo igu ciyaaray aanan videoga u sii wadanin dad waaweyn oo qaali aan u haystay dadkaas oo sharaf leh muxtarafa muxtarafa leh jimso muxtarim saata ugu salaamaya they just made this me off in a hard bit in a hard bit ay iga cadeysiyeen anigoo faraxsan moogtahay walaalay waa ku salaamay horta Saynab qaali walaal sheegay aan ku qabto qofkaas wuu qoslayaa aan ku qabto way noo taalaa dadka igu ciyaaraya qof bay ciyaar carada idiba ciyaar ka dhiganaya walaalo waxaa la yidhi muluca muluca baa la yidhi muluca waan ku ciyaari tiray markaa yara dibkan ka jari tiray ciyaar baa ka dhigan tirnay anagu oo waxaan noo haytoy baan ka dhigan tirnay because toy maanaan haysan ku ciyaarno iyo caruusad yari waxaan ku ciyaarno isagana waa dhimashadiisa aan arruna waa ciyaarteeda marka anigina way barnaamij baan wata walaalo ay wana wax serious ah u imi inaan dadkii la qoslo habi anoo faraxsan baan soo galay way arkay waan u yeedhay ogaan hadda waa sidaas just keep dialing me ka waran walaalo sax noloshaado dhan ayaa wax badan iskaga bedelaysaa aniga orba life baan bilaabay ayaa weytoole waan ka sheekeeyey video horena waan ka hadlay
waxaan ku yiri muraayada markaan tago walaalo anoo cadaysan baan albaabka ka soo boodi jiray dadniisaadiiga sii kordhayay baruurtii igu sii socotaa anigii waxaan arkay saa noqdo qof markuu cayilo walaa wuu isgalaa moogtahay waa isgalaysaa foostaad noqonaysa adiga dhan markaasad haddaad qoor dheerad qoortii waa kaa gaabanaysa adigoo dhan saasaad wada noqonaysa iminka alaabtanan bilaabay waa nafaqa dhammaystira shaaheedii bay wadataa saag dacar bay wadataa dacartii gurigaan kaga imi dacarta taymkana waan eeganayaa waan shaqan aadayaayo xataa waqti yaraa haystaa gaariyan ku jira waxaan arkay maalin dhaweed gabadh uu wiil soo dhigay herbalkan isticmaashay laba sawir before and after wallaahi waxaa iri gabadhii hooyadeeda ha walaalo I swear hilibku dadka walaalo wuu cumri dadajiyaa wuu ku fool xumaynayaa waxaad leekaanaysaa inaad ayeeyo ayeeyadaabad leekaanaysaa may garanaysaa hilibku waa cadow ejkaaga khayrkaabad ka weynaanaysaa energy la'aan baa kugu dhacaysa daal baa kugu dhacaya caafimaadkaaga iyo khatar ku jira oo inja badhya wax badan walaala xanuuna kugu soo hulanaya saa sheegayba kaaga darane waxa weeye tan nafaqadii timahaagii skinkaagii anig kole waa idareemi kartiin xoogaa inaan soo dhuudhuubtay maybe anaa isdareemaya laga yaabaa anaa hadda dareemaya laakiin wuu ii socdaa runtii maryahaygan ka dareemaa maryahayga wax weyn weli iskama kay bedelin anaa iga helaysaa walaalo aniga dadka waxaan usoo galayba facebooka dadka markay facebookayga ay galaan oy soo daawadaan videogii meel ay kala soo xidhi waxay kuleyin talo xagee gabadh baan ka dhexlay commonka waxay tiri abaay videogaagan daawaday waxaan is dhahaya xagee ka helaysaa anaa iga helaysaa meesha Saynab ixtiraam ku qoran tahay riix messengerka soo riix halkaa codiga soo duub marka codii soo duubtid waxaasaan u baahna walaal alaabtii noocaas ahayd xageen ka heli karaa east africa unbaa la geyn karin east africa unbaa la geyn karin marka waxaad leedahay walaalo alaabtii noocaasaan doonaya inaad iga caawisid yurub america north america meel kasta saddex cisho ugu badnaan ayay kaaga maqnaanaysaa just 3 days ugu badnaan ha albaabkaagana nuu keenaya qaadanaya mauntaan ku darsanaya subixi markaad soo kacdid dacar bay wadataa caag dacar ay wadataa subixii markaad soo kacdid koobka shaaha in leeg hadda shaaheedii baan cabaya moogtahay shaahay leedahay ha waa waxaan ku yihi waa nafaqo dhammaystiran markaa koobkan shaaha in leeg amgalaan inaan koobkaygi wato si aan dadka ugu sharaxo koobkaasoo biyaa baad diirinaysaa markaad diirisid dacarta furka yaray wadatee ku xidhan saddexdiiun baad ku shubaysaa waad ku walaaqaysaa isagoo diiran baad cabaysaa 30 minute 40 minute iska sug si ay systemka u galaan dacartu calooshaaday maydhaysaa digestive systemkaagoo dhan bay maydhaysaa jirkeenna sooma maydho haddaynaan maydhin maxaa ku dhacay uskag baynu noqonaynaa qaanjeer baynu yeelanaynaa waynu soo qaanjeer baynu yeelanaynaa hool ba iga soo galaye waynu iskagoobaynaa soo maaha jirkeennan kore haddaynaan qubaysan oo shaawar qaadan calooshiennana waxay u baahan tahay digestivekeenna xiidmaheenna everything in la maydho nafaqana way kaamaraysaamarkaad xoogaa sugtid ilaa 30 minute si wixii systemka u galo walaalo 30 minute 40 minute moogtahay sheegana soo qaadanaysaa marka sheegana soo qaa sheegana waa cuntadii waa nafaqo dhammaystiran waa cuntadaadii ayadana koobkan muggii oo maxoogaa ka yar weyn muggii baad mashiinka ku shubanaysaa mashiinka yare balandarka taallabadii ma garanaysaa taallabadii oo aanad dhoorin oo saasuun oo jis buuxda uun baad ku shubanaysaa xabad moosahoo greena mooska greenka waxaan ka wadaa abolka tufaaxa dadka waa weeyaanmeelaha tufaaxa la jooga xabad tufaaxo green tufaaxa greenka walaal fiber baa laga helaa calooshu nadiifiya nafaqooyina waad ka helaysaa vitamins xabad tufaaxa anigu jeclaa inaan ku samaysto laakiin xabad moosana waan ku samaystaa adigu xabad fruudaad ku jarjaraysaa kula ridaysaa ku shiidanaysaa waad cabaysaa waad ku dhargaysaa subixii wax kale kuma quraacdo duhurkii sidoo kale markaa waxaad cunaysaa cuntadii kale ka tag laguma laha healthy plate waxa la dhaho healthy plate waxaa la dhahaa saxan
waxay baray kuwa nutritionist ay barayn hadda ka hor meel aan eeday healthy blade waa saxan inta caafimaad leh aad ku soo gurtay saxankaaga ha ku badnaado greenko waxyaabaha waad ku baahsantiin ilaa 300 bay daawanayo waad ku baahsantiin sawa aray smoothie sad waxaan muxuu ahaa in saxan waxaad samaysanaysa cagaar ku badan yahay brokoliga spinachka khudrad kala duwan khudrad oo dhan waa caafimaad khudradaadu saxanka aad cunaysid khudradu ha ku badnaato hilibna in yaroo cala cashaada leeg walaalo waxyaabaha shiilshiilan ka carara halkaa coachkaygii baan ka arkaa xaaji siciid kuuri oon ku salaamayaa saluud baan kugu salaamayaa saluud soo dhowow greenku waa inuu ku badnaado bariiskan iyo baastadan iyo dufankan iyo carbohydratekan markaynu cunno aad moodaysi dawadii hurdada inaynu cunayna waxba qabsa karaynin ya cuntada greasy food cuntada dufanka lihi walaalo drownsness bay kugu ridaysaa iminka daawo hurdo weligaa ma cunto ma kici ka kari weyday daawooyinka qaarkood ma kugu ridaan sida tylenol pm ko kale markaad cuntida hurdaa waxba ma qaban karaysa soo maaha aad cuntada dufanka leh carbohydrateka bariiska baastada weliba ka naxa soomaalideenna waxyaabaha ina cimrida dejiya waxyaabaha early age aynu ku dhiman dhimashada inagu dad muslimiin aynu noo qofna dead lankiisa dhaafi maayo dee ilaahay baa taa xukumo garanaya qof walba waqtigu dhimanayo laakiin dee ilaahay dadaal wuu ku yidhi oo ilaahay marba caafimaadkaaga dadax wanaagsan cuntid ilaahay wuu ku gaarsiin karaa macnihii adoo dead lankaaga dhaafin waqtigaaga haddana intaad adduunka nooshahay si caafimaad le u noolow si caafimaad le u noolow oo si qurux badan u noolow marka cuntada carbohydrateka ee dufanka ee bariis ha jaraan dadku waxay yaraystaan ha walaalo saynab hadda waxaan joogaa oo dhakhtarka oo wadnaha sax hooyo soomaaliyeed shergarayrt nolosheeda in overweyd sax dhakhtarka wuxuu ku yidhaahdaa cayilka iska jooji cayilka iska rid cayilka iska rid waa dhakhtarkan muxuu sheegayaa muxuu dhakhtarkan sheegayaa ilaa markii dambe xididada dhiigga soo qaada oo ku dhacay ma aragtaarigii baa isxiday aarigiyaa isxiray haar surgeriya lagu sameeyey hadda hurdada kasoo kacday walaalo caawi walaal wallaahi waxaanoo kale wuu anfacayaa weydka ha rido caawi cunto healthiya xataa sababka xagga cuntadeeda caadiga ah inay waxa faadka dadka qaar waa head headig way madax adagyihiin walaalo waa stubborn dad baan waxba laga dhaadhicin karayn oo koray maxaa ka macnaa weligey baynu soo celinay waxa weeyaa weligaa haddaad khatar kusoo sugnayd ilaahay kusoo badbaadiyey safe your life wax caafimaad le cun iska jooji cuntooyinkan aad ku faxaysid sida laxooxda anigu haddaan waxaan ahay dadka hadday laba cisho isku xigtaa shaah sonkorta iyo caanuhu ku badan yihiin cabaan sida laxooxdaan u faxaya because dadka qaar digestive system code walaalo waa slow ma ogtahay naturally marka waxaa easy to gain dhaqsana waan hilibku wuu ii koraa dhaqsana waan dhuuban karaa laakiin dhibaatada kale waxa weyaan hilibku markuu ku koro hilibku bilaash buu kugu korayaa ma ogta laakiin waxay noqonaysaa inaad kacab badan iyo ifad iyo lacag gelisid inaad ku ridid hilibku iisi buu dadka ku koraa laakiin iisi kuma dego ma been ba way wallahi been ma hal baan hadaa sidaad iska rid waxay kugu qaadanaysaa time aha marka kan markuu walaal qofku saddexda waqti cuno duhurkii oo kale salad saxan salad ku badan yahay muxuu ahaa cunto caafimaad leh anigu qabandidoo kalaban marmar karsadaaba qabandida caadiga diir kale maaragtay hol fuulka intaad kasoo gato dadku way ka faanaan waa cuntooyinka ugu fiican iyadoo kale intaad karsatid wax yar haddii aad carbohydrateki ka maarmayn macnihii waa eeg strati baa idin siinaya in yar saaro dufanka jooji greenku ha ku badnaado saxankaagu in yaroo khafiifa karaa oo reedi cuntadaadiya laakiin in yar ku dar taliyaha abwaanka ku salaabayaa mito walaal mito in yar cunto yaroo khafiifa unbaad ku cunaysaa ood aad raacin kartaa haddaa maalinta haddaad cunto kale cuninba iyadaaba cunto ku aad ku dhargeysaa marka walaa jim lala aadaatan ofcourse jim haddaad ku dartidna kaba sii macaanba brotiinkii bay wadataa wax kastay wadataa shaahii bay wadataa shaahii waabun sitaye shaahi waa misitay walaalo marka anyway shaahi ma arko kanoo kalaan kusoo shubtaa walaalo orba lifeka xataa alaabta markaan kuu dalbo
kalo kale uu la yimaada kan orba life ka product ugu maaha may iyagu may soo dirin laakiin dukaan kale ka soo gatay laakiin hadaan ku dalbo alaabtaada la socota kan aad ku shubanaysa to go gaarigaaga baad xaysanaysa halkaas aad dhiganaysa waad soo shiidanaysa waad qaadanaysa jimkaaga baad ku aadaysa halkaas aad ku cabaysa waa ashqadadaadii aad halka ku shubatay aan ashqadaadii halka ku shubatay quraacdaadii to go ah easy maanta dhan cunto aad sugeysid iyo la xanjeelo iyo ama la xubid waa kula soo xiriira waana kaa dalbana hadda shaqaa sii galaya inshaallah thank you la macan thank you aniga laftigay shaqaa sii galaya laakiin shaqadaan u kaxaysanaya dadkana waan u sii sheekeynay iminkaa shaqadii ku dharnaarayaan una aniga dibdib u baxayeen marka waxa weeyaan wardada u caafimaadkiina soomaalida aydhana cuntada aan healthiga horta waxa ay noo soo infantigareeyay noo soo ogaaday dadkii markeeda hore bariiskan baasel saliida laga bixinayay hilibkan badane you know hilibka haddii aanad shiilin oona saliid iyo ku shiilin oo aad qallajisid ama ofinkoo kale ku samaysid ama aad booyal garaysid oo kale in yar waad ka cuni kartaa hilibka ha abuse garaynin wax kastoo la abuse gareeya effectigeeday leeyihiin waxaa kuu wanaagsan haddaad abuse garaysid xataa effectigeeday leedahay muuqata ikadii hold on. Marka waxa weeyaan waxaan doonayaa dadkayga inaan la share gareeyo waxa aniga ii shaqeeyay oo runtii hadda korna waan isticmaalay orba life waxaan ku riday aniga overweight oo aad u buuran runtii oo aad imoodaysid ma garanaysaa baabuur dhaqaaqay aad imoodaysid baa waxaan ku loose gareeyay orba life maraykanku waxay isticmaalaan pound 40 pound waa qof dhan the 40 pound waa ilmo afar jira weydkiisa weeyaan ilmo afar jira intuu leeg yahay baan iska tuuray dadka aan maraykanka joogin annagu ama north america aan poundka isticmaalin 20 kilo iga dhacday muddo yar baanay runtii igaga dhacday waxay igaga dhacday haddaan ilaahay ka cabsado 4 bilood bay igaga dhacday 4 bilood waa hadda waa dhowr week adigu cuntadaada caafimaad kale haddaad cuntid saxankaaga saaratid iga raalli hadda wadadaas iska eegayaa inaan idiin sheekeyna waan doonayaa ka iska dulqaata waa idin jeclahay kulligiin taageerayaashayda qof kastoo idaawanaya waa taageerahaygan anigu aaminsanahay everybody iga soo horjeed ha iga soo horjeed iyona waxaad taageero ku tahay taageero waxaad ku tahay haddaad dad cay ii soo qortay taageerahaygatay waayo tayn baad igelinaysaa waxbaad ii soo qortay cayba ha noqoto marka ay biliif qof kastoo idaawanaya ama iga soo horjeed ama iga soo horjeedi taageerahaygaa tahay I have respect for you ama isoo cay ama isoo ammaan inkastoo beryahan cayadii waa laga day marka siyaasadakaa la hadlay caya dadkayga waa wada jeclan weerbaliikaadii muxuu isla dandaminay marka waxa weeyaan walaalayaal ay fogba xagga qoraxdu iga xigaayo qoraxdu markay xoogaa ku yar dhacdo wuu istamiyaa isagaa shutdown isku sameeyo oo inuu qarxu ka baqaamiya ama garanayo waa sida loo sadabgareeyey kas waa mashiin de isagii baa shaqaynaya calaa kulli xaal walaalayaal taageerayaashayd oo dhan kulligiin taageeraa tihiin qofkii hal daqiiqa idaawaday waa taageera waa idin jeclahay kulligiin sida soomaaliyeed baa tiin isku wada dhiig baynu nahay markaasaa soo sheegay marka siyaasadda un ka hadlayo weeye marka la caayo heblaay sidan baa tahay kanaa tahay bababa kama cadhoodo beryihii horean ku cusbaa leyfka waan bloogi jiray waxaan ka shalleeyaa dad inaan iska baloogay waayo kuway caayaya xataa taageerayaashayday ahaayeen waana fahamsanayn moogtahay waayo taymkiisii buu igeliyay qoraal buu iisoo qoray take care about me taymkoodii qaaliga habay igeliyeen marka hadda waxaabay haysa dad badanaan balooga inaan baloog ka soo qaado yaa waxaan bartay bini'aadanka sida loogu dulqaato dulqaad bay kaa rabaan dadku wanaagga waa inay kaaga daydaan waxaan maahmaah maraykanaa jirta waxay yidhaahdaan kill with your kindness kill them with your kindness wanaaggaaga qofka ku toogo ku dil wanaaggaaga qofku waan iska sheekaysanaa orba lifena waan noqonaynaa waxaan jeclahay inaan xoogaa yaro commercial qoftana dhexgeliyo marka qofku baa lagu leeyahay hadduu xumaanaad ku aragtid
ama uu kucaayo ama si qayrilxada kula dhaqmo you know wanaagaaga ku dil baa la yidhi ha ku dayanin waayo wanaagaagaas waxaa laga yaabaa qofkani inuu sida loo wanaagsanaado aanu aqoon baa dhici kartaa inuu hadal wanaagsan aqoon baa dhici kartaa inuu maybe sidii uu usoo koray childhoodkiisii inuu dibjirnimo kusoo koray baa dhici karta waalidba soo korin daday ku dhacday oo nasiibku ka xumaaday way jiraan oo maxay ahayd aan waalidba soo korino qaraabooyin isu dhiidhiibayoon cidina ka naxayno waddada wanaagsan ba lasoo marin marka i wanna understand dadkayga xataa caytamaya i wanna understand your problem i wanna understand what makes you to humiliate people waxaan kugu kaliifaya inaad qof walaalka ayaanad aqoonin oo aad video ka aragtay kugu kaliifaya inaad xumaysid caydid i wanna marka adiga dhibka ku haysta inaan kaa caawiya raba waayo qof caytamaya waa qof dhib haysto waa qof ama childhoodkii kasoo xumaaday caruurnimadii markuu korayay oo garanay lasoo barini sida dadka loo xushmeeyo marka qofkaa walaalkayga caytamaya waxaan doonaya inaan caawiyo kaa laftirkiisa oo markaa ku toogta wanaagayga oo hadduu icaayo aan hadal wanaagsan dhaho oo hadduu aflagaadeeyo aanan u jawaabin oo aan maaragtay maybe hadduu wanaagga qofku kaa arko ooad wanaag ku dishid wanaaggiiu kaaga dayanaya laakiin haddaad qofkii xumaysid qofkii hadduu intuu ku xumeeyo adna aad xumaysid adiguna qof xun baad noqotay walaalkaana kamaad roonaanin sidaasina sida adduunka u shaqeeya ma aha dadka caqliga slimka isticmaalaa marka idinkula noqdo baraadhagtigii jeclaan lahay inaan kusoo qabto kamarada iga soo dalbada bal gaadhina waan wadaay xunba soo qaban karee markaan istaago maybe waa idin soo qaban doonaa walaal kamarada iga soo dalbo dadkii kor bay wada yacnaa msoori masoo jiida fargaari baa wadaa marka barta sida dadka day anoo maxay ahdee baraadhagtigii idin maaan idin camiraayo idin sheegaya idin sharaxaya at the same time waa inaan idin sheega